waada warka duhurnimo calan sidimid iyo fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar ugu meelka furada warkii ugu dambeeyay waa duhurnimo khamiis ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan ila joog qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya guddoomiye degmo oo ka badbaaday qaraxii gordhoweed ama maanta duhurkii ka dhacay gaari lagula eegtay magaalada muqdisho warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax gordhoweed ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho kaasoo ahaa miinada dhulka lagu aaso aada u xooganeed qaraxa ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay intuu dhexaysa isgoyska sanca iyo fagax ee magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gaari uu lahaa guddoomiyaha maamulka degmada yaakhiid ee gobolka banaadir muuse geyse jimcaale dad goob joogyaaleh ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaasi uusan geysan wax khasaara islamarkaasina ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee magaalada muqdisho ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahina ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka iyo maamulka degmada yaakshid ee ku aadan qaraxaasi maalmihii u dambeeyey waxaa gudaha caasimadda kusoo badanaya qaraxyo nooca miinada ahi ee lala eeganaya mas-uuliyiinta dowladda askarta ku sugan magaalada muqdisho islamarkaasina qaarkood lagu aasayay wadada geeskeeda si kastaba ha ahaatee waxaa soo idlaaday qaraxyadii waaweynaa ee gawaarida in lagu soo xiray islamarkaasna lagu dhufan jiray gawaarida kale iyo hoteelada si kastaba ahaatee waxay kusoo idlaatay ama ururka al-shabaab ay tabartooda noqotay in miinada ay dhulka ama wadada geeskeeda ay dhigaan islamarkaasina ayagoo kusoo qaado waxyaabo kale sida jawaan iyo waxyaabo lamid ah islamarkaasina wadada geeskeeda dhiga kana haga meel aada u fog markii uu gaariga soo mara halkaasi dhinaca kale maxkamadeyntii wariye gurbiya oo maanta lasoo gebagabeeyey maxkamadda gobolka banaadir ayaa maanta oo khamiis ahay waxa ay soo gebagabeysay dhagaysiga eedda loo haysto tifaftiraha warbaahinta goobjoog ee magaalada muqdisho cabdicasiis axmed gurbiye maxkamadeynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan ururada saxaafadda iyo wariyaasha muqdisho waxaana madaxda ururada iyo qareenada u doodayay wariya gurbiya ay dhaliileen caddaynta xeer ilaalinta ee maxkamadda maanta hor keentay iyaga oo sheegay in wax laga bedelay daahir carab oo ka mid ah qareenada u doodayay cabdicasiis axmed gurbiya ayaa sheegay in xeer ilaalinta ay soo bandhigtay eedaynta loo haysto wariya sidoo kale qareenada dhankooda ay soo bandhigeen waxyaabaha ay ku difaacayaan wariyaha islamarkaasina maanta maxkamadda lasoo gebagabeeyey go'aan ay sugayeen xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta soomaaliyeed ee s g s cabdalla axmed moomin ayaa sheegay in qareenada wariya gurbiye ay si adag u difaaceen balse ay nasiib darro tahay in xeer ilaalinta keeneen qof baaro ah oo booliiska ka tirsan iyo warqad saaka lasoo qoray si eedda been abuur ahi loogu soo oogo wariya cabdicasiis gurbiye ugu dambeyntii waxaa uu ugu baaqay maxkamadda gobolka banaadir in go'aanka ay soo saari doonto uu noqdo mid xorriyadiisa siisa wariya cabdicasiis axmed gurbiye oo loo fasaxay shaqada uu bulshada u hayo sida uu hadalka u dhigay 14 bishii abriil ee sanadkan 2020 wariya cabdicasiis gurbiye waxaa loogu yeeray saldhigga degmada hodan waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda soomaaliya gaar ahaan madaxtooyada qaabka ay ula tacaashay cudurka caabuqa 19 warbixin uu kasoo daabacay bartiisa facebooka hayse yeeshee ugu dambeyntii maanta maxkamadeyntiisa lasoo gebagabeeyey islamarkaasina la sugayo go'aanka dhinaca kale xog xasaasiha gaadiid loogu talagalay hir shabeelle oo la weysan yahay cid lagu aamino xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in gaadiid cusub oo gaariya ilaa 12 gaari islamarkaasna loogu talagalay maamulka hir shabeelle la weysan yahay cid lagu aamino oo loo dhiibo gaadiidkani oo ah deeq loogu talagalay maamul goboleedyada oo ay bixinayso hay-adda UNDP ayaa la sheegay in ay yaalaan xafiiska qaramada midoobay ee xalane waxayna qayb ka yihiin gaadiid kale oo hore loogu wareejiyey maamulada qaar sababta looga fakarayo qofkii lagu aamini lahaa ayaa lagu sheegay in ay tahay in si shaqsi ahi loo isticmaalay gaadiid hore sidan oo kale loogu wareejiyey ilaa iyo 7 gaari oo qooqan ahi ayaa hore loogu wareejiyey hir shabeelle waxaana la sheegay in ay kala qaateen madaxda ugu sarreysa maamulka iyo 2 wasiir oo aan hadda maamulka ka tirsanayn deeq bixiyaasha ayaa ka fikiraya qof lagu aamino oo xafida hantida oo noqon doonto hantida maguurtada ahi ee hir shabeelle waxaana soo baxaya in ay jiraan doodo arrintaasi la xiriira maamulka hir shabeelle ayaa waxaa la sheegay inuu hareeyey musuqmaasuq aad u xoogan iyo maamul xumo weyn taas oo dib u dhigtay horumarkii maamulka iyo aaminaadda hir shabeelle waa mid ka mid ahi maamulada ugu liita dalka waxqabad ahaan waxaana madaxdooda badankooda ay degan yihiin muqdisho oo xataa kama war hayaan deegaanada ay maamulaan.
marmurtiyeed ka kooban 8 qodob oo laga soo saaray shirka dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey halkaasi kasoo baxaya. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa aad u guulaystay maadaama go'aankiisii la qaadan waayey layskuna mari waayey dibna u dhigay. Maadaama dib loo dhigay shirka, ayaa madaxweyne Farmaajo waxaa la leeyahay qorshe hoose ayuu wataa, taasina dan weyn ayaa ugu jirtay inuu dib u dhaca shirka maadaama la filayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay dedejiyaan ansixinta doorasho qof iyo cod ah mar haddii qalinka lagu duugo baarlamaanka inuu ansixiyo doorashada waqtigeeda ku dhacaysa islamarkaasina qof iyo cod ahi waxba uma yaalaan maamulka maamul goboleedyada dalka, isla markaasina shirkii dhuusamareeb muddadii u dambeysay lasoo dhaafay halkaas ka socda uu noqonaya mid burbur ah. Farxaddii adduunka ayuu la jiifaa madaxweyne Farmaajo in shirka dib loo dhigo. War saxaafadda ka kooban 8 qodob ayaa laga soo saaray shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ugu socday magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkani ayaa isugu yimaadeen madaxweynaha ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana shir guddoominayay madaxweyne Farmaajo. Isla markaasina dani ayaa sidoo kale kasoo qayb galay shirkani, ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana kasoo baxay warmurtiyeedkani, shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah, kana dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug 19-kii 2020-ka Luulyo 2020. Shirka ayaa waxaa guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre, madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo madaxweynaha Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare. Shirka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaana kasoo baxay qodobadan 8 kala ah. Lambar 1, waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 2, shirku wuxuu isku raacay in la sii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka ururka argagixisada. 3, shirku wuxuu kale oo isla gartay in la sii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxdu waxay isla meel dhigeen inay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoonta waqtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah guddigaasi, oo kasoo baaraandegi doono talooyin la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxdu waxay isku raaceen in shirku 2 la isugu yimaado magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug muddo 2 toddobaad gudahooda ahay si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Taasi ayaana la ogeyn. Shirka wuxuu ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhaweyntii diiraneed iyo martigelintii wanaagsaneed ee ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay shirka. Sidoo kale, shirka wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudugta cusub, taasoo ay ka dhalatay in ay martigeliso shirka wadatashiga ee loogu tashanayo aayaha Soomaaliya. Taasi waxay ku timid hogaaminta wanaagsan ee madaxda iyo bisaylka ay gaareen shacabka si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo. Ugu dambeyntii 8-ka ee shirka wuxuu u mahadceliyey beesha caalamka kaalinta muuqata ay ka geysanayaan dib u dhiska iyo horumarinta dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan ku laabto 7 toddobaad kadib ayaa laysku soo laabanayaa. Taasi ayaana la ogeyn finla Soomaaliya inay ka dhabeyd doonto. Tusaale ahaan, shirkii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ugu furmay islamarkaasina markii hore cardatan ku bilowday ayaa markii dambe la sheegay in gebi ahaanba uu baaqday. Islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti ayaa shalay soo saaray war qoraale oo sheegay in waa in layskugu yimaadaa shirkii oo bisayl la muujiyaa. Si kastaba ahaatee, filla Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysanaysa shirka inuu dib u dhaco, islamarkaasina golaha shacabka federaalka Soomaaliya hoosta laga geliyo waraaqaha ajendaha, islamarkaasina la saxiixo wax waliba inta shirka laysku soo laaban. Mar haddii baarlamaanka qaranka uu saxiixana, maamul goboleedyada dalka waxba uma yaalaan. Dhinaca kale, Uganda oo diyaarado dagaal usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya, dowladda Uganda ayaa shaacisay in diyaarada nooca dagaalka ahi ay usoo direyso Soomaaliya si ay u taageeraan ciidamada AMISOM ee xasuuqa ba'an ee ururka Al-Shabaab isku hayaan. Karamire oo ah afhayeenka ciidanka militariga dalka Uganda ayaa sheegay in ay dhowaan diyaaradaha soo gaari doonta Soomaaliya ama soo gaari doonaan, isla markaasina ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha militariga waa kuwa caawiya askarta lugta ee dhulka ku sugan, waxa ayna wax ka arkaan meelo fog, waxa ay ka hortagayaan duulaan ku soo socdo, waa kuwa xoojinaya awoodda ciidamada oo ay dib ugu laabtaan cadowga ku soo socda, ayuu yiri afhayeenka ciidamada militariga waddankaasi Uganda.
sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in diyaaradaasi ama diyaaradahaasi ay xoojin doonaan dadaalada la doonayo in loogu adkaado ururka al-shabaab oo 10 sano ka badan dagaal ka wada dalkaasi soomaaliya. Afhayeenka ma shaacin tirada diyaaradaha dagaalka ee ay dowladda Uganda usoo dilayso Soomaaliya oo ciidamo ay ka joogaan. Uganda ayaa ah dalka ugu badan ee ciidamada midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isla markaasina si weyn u waardiyeya gudaha magaalada Muqdisho.